tartanka dhaqamada kala duwan ee ardayda caalamka ay wax ka barata jaamacadda Johannesburg ayaa lagu qabtay isla gudaha jaamacaddaasi. Waxaa ka qayb galay ku dhawaad 50 wadan. Goobta waxaa lagu xusay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa guud ahaan dadkii halkaasi ku sugnaa laga codsaday in loo aamuso Soomaaliya qadar 30 si dareenka xanuunka badan loola wadaago dadka Soomaaliyeed. Waxaana durbadiiba goobta soo galay koox dhalinyaro ah oo sita boorar ay ku qoran yihiin "Jooji dilka, midnimadu waa quwad" iyo erayo kale. Intaa kadib waxaa geesinimo lagu tilmaamay dadka Soomaalida ah ee muddada dheer uu dalkoodu dagaalku ka jiray, haddana weli faraxsan oo ku faanaya hidaha iyo dhaqankooda, iyagoo ku soo bandhigaya oo la imaanaya fagaarayaasha caalamka. Waxaan ku nahay dalka South Africa, meeshan waxaan u imaanay maantay inaan ku qabano International Festival of 2017. Waxaan matalaynaa qaranka Soomaaliya, waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan imaanay meel lagu matalayo Afrika. Waxaan u taagannahay inaan micnaha aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo matalaysa qarankeena Soomaaliyeed. Dalkeena Allah noo hagaajiyo. Kumanaan dad ah oo goobta ku sugnaa ayaa indhahooda waxaa si gaar ah u soo jiitay labiska iyo muuqaalka koox gabdho iyo wiilal isugu jiray oo matalayay Soomaaliya. Garsoorayaasha ayaa qiimeyn ku sameynayay labiska, agabka, cuntada iyo cayaaraha ee waddan waliba uu halkaasi ku soo bandhigay. Sidaad aragtaanba, meesha aan ku jiro waa meesha cuntada Soomaalida iyo weliba hidaha iyo dhaqanka Soomaalida loogu talagalay. Qolkan si gaara Soomaaliba u leh, mana ahan markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay ka soo qayb gasho tartankan. Horta waxaan u mahadicinaa TV-ga Universal oo mar walbana soo raadiyo. Sanad horena saas noogu imaaday, haddana saa noo imaaday. TV-da kalena waxaan ka codsanay inay bandhig ay soo bandhigaan. TV-da ayaa dadka na tusi karo, dadkana na bari karo. Soomaali ahaan cunto waxaan keenay sida bariis, canjeero, codka, maxallaa bataati, babaay, muxogo iyo wixii lamid ah oo Soomaalida cunto. Marqura ayaa waxaa isbedelay jawiga goobta kadib markii loo yeeray koox dhalinyaro ah oo xiran dhar muujinaya dhaqanka Soomaaliya, kuwaasoo soo jiitay dareenka kumanaan dad ah oo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay dhanka agabka ama qalabka hidaha iyo dhaqanka, halka cuntada Soomaaliya ay noqotay waddanka labaad ee ugu cuntada wanaagsan. Soomaaliya ayaa sidoo kale kaalinta saddexaad ka gashay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale saddexaad ay ka noqotay labiska. Soomaaliya ayaa qiimeynta guud ee tartankaasi ka gashay kaalinta labaad. Abdikariin Mursal, Telefishinka Caalamiga Universal, Johannesburg.